afayanka hore qasriga madaxtooyada Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Faah iyo Shamac ayaa xilki ku wareejiyay afayanka cusub ee loo soo magacaabay Hussein Aadan Ciga Deer xafladan cilwareejinta oo ka dhacday qasriga madaxtooyada Soomaaliland waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta qasriga madaxtooyada Soomaaliland iyo waliba wasiiro ku xigeen oo ugu horeynta halkaas ka hadlay afayanka hore madaxtooyada Soomaaliland Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Faah iyo Shamac isagoo warbixin ka bixiyay waxqabadkii uu qabtay intuu xilka hayay kuna soo dhaweeyay afayanka cusub ee loo soo magacaabay jagadani aan soo ururiyo horta waxaa looga baahan yahay qofka meel mas-uul ka noqonaya sida xafiiska afayankaygoo kale iyo agaasimoo kale iyo maareeye iyo wasiir ilaa madaxweynaha qof hadduu meel hogaamiye ka yahay waxaa laga rabaa oo hogaamiyaha inuu hogaamiye fiican lagu gartaa inuu meeshaa wuxuu ka bedelay insha allah 30% boqolkiiba 30 xataa ka bedelo boqolkiiba 40 ka bedelo boqolkiiba 40 ka bedelo waa maamulo fiican hadduu change inuu muxuu ahaa ku talaabsado maamulka ka yarna waxa ah maamulka ka yar waxa ah hadii sidii uu xafiiska ugu yimidoon ama xafiiska uu nabadgeliyo xafiiska uu ka nabadgalo oo sidii loogu yimidoon xataa isagoo sidiisuna hadana uu muxuu ahaa wareejiyo isaga laftiisa waa maamulo ka mid ah oo muxuu ahaa ama mas-uul ka mid ah mas-uulada dalka weeyaan haddii laakiin mas-uulku xafiiskiisu halkii loogu yimidaa hoos uga dhaco kaas markaa wuxuu u baahan yahay monitoring and evaluation wax la yidhaahayo in la qiimeeyo dib loo asaskareeyo maxaa si ah la yidhaahdo ayuu u baahan yahay insha allah waxaan rajaynayaa inaan noqonay kuwii muxuu ahaa xafiiska wax kusoo kordhiyay siyaalada xafiiska wax kusoo kordhinta maxaa ka mid ah waa inaad dadka shaqaalahaaga aqoon la doonataa geesta kale afayanka cusub ee madaxweynaha Soomaaliland u soo magacaabay ayaa isaguna halkaasi ka hadlay isagoo xusay inuu gudan doono waajibaadka qaran ee madaxweynuhu u soo magacaabay hadafka iyo himilada siyaasiga ah ee aniga i hagaa kuma salaysna kursi doon iyo kala jeclays aan ku kala xulanayo mas-uuliyadaha qaranka madaxweynuhu isaga hore igu magacaabay inaan noqdo afayanka madaxtooyada isaga ayaa igi gartay inaan noqdo wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga haatana wadatashi iyo talagelin uu ila yeeshay kadib isaga ii soo jeediyey inaan dulqaato isagaana lagama maarmaan u arkay inaan noqdo afhayeenkiisa oo aan mar labaad ku soo noqdo xarunta madaxtooyada oo ah halbowlaha ugu muhiimsan ee laga hago howlaha baaxadda leh ee qarankeenna waxaan jecelahay inaan halkan ka xuso oo aan iftiimiyo ka hor intii aanay soo bixin isku shaandhayntu madaxweynuhu ila tashaday fikirkiisa uu ii soo jeediyey taasoo aanu arko run ahaantii inuu isharfay oo ii maamuusay saas darteed madaxweynaha waxaan silmilgo iyo qadarinba leh ugaga mahadnaqayaa kalsoonida iyo karaamada uu ii siiyey ee uu dib iigu magacaabay inaan noqdo afhayeenkiisa waxaan leeyahay madaxweyne si kalsooni leh ayaan ugu qanacsanahay talada aad ii soo jeedisay si niidsami leh ayaanan kaaga mahad celinayaa fursadda aad isiisay ee ah inaan qayb ka noqdo legasigaaga iyo taariikhdaada mugga weyn leh ee aad uga tegayso qarankeenna Faysal Yuusuf Kacaan warbaahinta SBC Hargeysa